بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعن ونكسن دا وضيال ملك استوى النقاد ونسان هلكني واقل بي تيفي وبرمشدني وعيقلين تاري ما سياسة دا دمقراضية دا سنانتا يا عدالة دا نسو قد بيجرنا يومد الصومالية ملك استيكون وشهي مانتا وحايلة شوغا عين أفاينكا لرقاقة مع مقابلاتك أول الستيد دكتور عبد الرحيم اندوكسية ونكا ورئيسان دورنا أدي الله ودوله وقلادو safarkii wafdiga ASM ay ku tageen dalka Djibouti iyo warbixinadii u dambeeyay diktore ku soo dhawow Galbeed TV maxaa la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Riyadh State ee ku daawan doona hadii Ilaahay raado. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Dhamaan markii hore waxaan salaamayaa Umar Ismaaciil bahda Galbeed TV iyo halwadeenadooda وهذه هي بين تاجن حلقن كا رير أفضل إنه يتبين وحي حقيقة مقرن سبيه ك كمدبعان مركل بعض وح سلامي يا أمضى الصومالي ملك سوتشوكتو هو برأيي كفاية سنة سنة كعصبة إسلام كان له متخانة سنة دونك سنة إلى هاي نجية له سنة قرحان الله هاي نجية له مركل حجة وح جارحان وسلامي يا وح جارحان سلامي يا أمضى يا جعلة رير أفضل كسو شيء والله سنة كبر كيس إن شاء الله تعالى وإحنا قدونا سنة الدولة اللي كده لا تقبل كعوض إن شاء الله تعالى عمره ساعات شكتي هرنا عن وش جنيه لو ذا جنيه متخانة شعب كنا إنه كم تلو نقولها سياسة ده إني دي مدح تجين Djibouti Djibouti نمر كايرين عسومات وقتها سيلو جوا ده حلو رجيم كم متخانة هرجيسة شوكة يا خلق اللي متقارنا قبل كا ديدت كود تشوغان مركان قبل لا حي وحوي يعني دم كرنا سا انت لورن تري بريتش بروتكتريت مركا سوغو لوغو عبسي قبو اما لغا بقيبا متقارنا امني احان ان امود مدح شكود قشو يغا او دي انتي هورو او دن دي للايا بنا داقالا دي داعي لاست فير اساسي خاتمو لغالي مركا يدو ده حتى ونوكو قروسن اما كقرابين اما حتى ونوكو قان دين وحي خسارها وليقي وحكا سايليهين مركا هاو شادرتيد با اوتاقين وحا اوتاقين ان دي لغالة تشهدو قبل كيما داما يمتلان دي وحي كاقا ادن سيدي يدو لبادقا بادن نكالو توجين لها يدو ديك دن باودو ادن لهين ان حتى كفرسن ويدنا دين وحويان هنقول فراقيلا لسكاك قبتو مركا هورتو هاو شاسي اوتاقين الحمد لله رب العالمين ما دحت قوله في ربضان بمشاكل سوه ويدين هدايت هاي دولة Djibouti هي هدايت هاي وحوية سكورة تيجا عالم كأوتشوغا أما داد كما عرقتي انتلجنس كأوتشوغا ساد اوكتاي ماشا دي واحد ديجن دولة دي واوين باد ديجن دولة دي هيدا في توبا وارك عالم كلها باد ديجن انتوغو بادن ماشا قناع سيجا ومرا وطهاي دي بطاعس بركا هولها صوردما اسودا بركن أي وحويان إن ماذا حدا أودر سيد موفمتي كشقيين ولو قرابي ويقر نقصدين هوشان إن شاء الله تعالى دوام وصواف شرميسا وان كنا قندونا Djibouti مر لبات دو إلى هيدا هدو لكن وحكو الشيقيا إن ماشا هولها أبو مهم سنة أي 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 دي أي كسوهو ين وحكوكا إن قرتو دي أي نقطة قر دي متقانا أن لكي بكري ودي متقانا وح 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 كل سنة بيس وح يستوي يعني مكرم نساء إن ليس لقرا وصدي إن تريت ما أنت ما أمل كهر جسد شو جا وكل هاي شعب كا يسق صعد كدقالة دقن دقالة وحرة إنه شعب كا وحويان كل يوم ما هي إنه حتى وحويان وبربك عند إنه ماذا حسوا قال يدو ولده هاي صورة قال كتاع هدو حتى أود وايو إنه هدو إلى هاي كرو يهاي وأديك شو دم تقانا ده كي معركة إسلامية كتير هاي دم تقانا قرحي أم وحي أبنو عاسي إنه أديك شنكر وحنا والله سلوا دقات وحكوا عطيني يا نيكو بوسر يدق كعب ده كوفاني ولا هم تقانا إن سومالي وحكي جرى اللي بدو اللي من لقو ترتمي مدا لقو ترتمي مركا وحاسد وعطيني هي اللي له ارتقي وحي أبدو ون موكت مقرت سو كلام موسو كوباقي ولا هاد وانا رنا Djibouti بروحي نجا قاتو وحنا عاوق waxaad arkayseen ku kala oo soo jawaabay oo horena aan ugu la hadalnay aanu barnaamijkii hore ee ugu wareystay aanu qabteen kala yiraado muxuu aha maxima reexan la yiraado in waxa soo dhan waxay cadeynayaan in dadkani ay wax weeyaan ay sameyn karaan wax la suusay in isbameeyante way marka isbameeyntu wax weeyaan wax ka awood badan qofku markuu deynto galo wax ku sameeyo adduu tulaysaga wax badan ba gaadhaya qofka laakiin inuu suu sameeyo ma karti
سوين سياد الارتشيد مدحته وله كسو هو سي الى تامن كرمات وحويان ان ايهين ده هيرلينس لغا حدلي او ميسك ساره متقانا ان جيبوتي ده سكن وحويان شعبك جيبوتي يا شعبك راودا oo horo looga shaqeeyay xindaab iyo loo kala sameeyo xuduudo iyo haddu alle ku rooyahay iyo qabyaalo loo abtiriyo in ay soo afjarto Umaro oo maanta waxa weeyaan ay ogaadeen inay gacan shishay ku dhex jirtay oo ka dhex shaqeynaysay isku dirkooga iyo kala qaybintooda maanta waxa ku sheegaya umada ay wada degta Jabuuti iyo gobolka wada degta inay gacmaha haystaan ina rabaan inay wax ka qabtaan ninka rajinka ah si fiican waxaan xasuustaa Allahu naxariistay xiliban Cali Aaraya ayaa waxa uu yiri hadii laba beelood ay wada qadeeyaan beel baa xanaaqda ma isleedahay maanta markii ay Ciise iyo Gadabuusi wada qadeeyeen beeshii dhexe waliba arteen ay safkarada heshiisii safkarada u dhexmaray in beeshii muuqsa ay xanaaqday ma isleedahay maanta arrinkaasi waa arrin maxaan kula cadaana walaal horta Umaro waxyaabo cajiib aan aad ula yaabanahay oo ma aragtay hadda aqliga Saliimka ku siinay xanaaq kaliya maaha diyaar waxa uu yihiin inay dagaalamaan xanaaq waa meersuka moogti diyaar waxa uu yihiin inay dagaalamaan mana aqaan cidda ka dhaadhicisa beenta cidba dili jirteen iyo cidba qabsateen iyo waxan ka soo dhaadhicisa waayo anuu ma arko inay cidi dagaalamaysay laakiin fursado jira inay ka faa'iidaystay waan qabaa marka inay xanaaq maaha dagaal bay diyaar u yihiin marka yala dagaalamayaan marka waxay la dagaalamayaan dowladda Jabuuti diyaar u yihiin inay la dagaalamaan waxay rabaan wax weyn xabashi dabada gashaan waxay rabaan wax weyn inay yiraahdaan waa deerkiisii ninka la yiraahdo Balamadow wuxuu ku leeyahay intii gobolka awdu naga hoos bixi lahaa inaan 20 km bixiyo oo xabashi oo cadawgaas aan u galo baa iga badan waan soo noqon doonaa Balamadow waynu u gali doonaa kiiskiisa iyo matalka waxa uu ku hadlay waa ka jawaabi doonaa Ethiopia ayaa hadda maxaa kula maamulka geysa la saxnaa sabab la saxnaa isafkaradkaasi isafkarad caalamka ka hirgelaya horta maaha oo de international iyo hirgelaya oo sharci ah base la maaha laakiin Itoobiyaanku de waxay doonaan way sameyn karaan oo xeerasha caalamiga ah oo jabinaya oo waxay doonaan sameyn karaan way sameyn karaan marka Muuse waxaan ku xisaabtamayo isagoo og in waxaanay wax sharci ah oo haysanin inuu ku dhigirado sababta keentay maanta maxaa sidee adigu walaal horta ninka Muuse la yiraahdo in waaqac ku nool maaha wanin ma qabo inuu xataa maskaxdiisa caafimaad qabtaa ma qabo laakiin waan in aaminay beentii SM ku celcelinaysay ahayd waan halganay kaadiba soo amnay dawladdii siyaad bare ee libaax Afrika ahayd baan jibinay waan nagu waxa aaminay iyada waxaa soo dhanay yihiin wax ku dhisan been oo de wax weeyaan ayna jibin cilad dagaalamin oo wax weeyaan inta jeer ay dagaal galeen gobolka awdar ay la galeen haday tahay wax weeyaan loo yacdo haday tahay wax weeyaan deesigaaba ka ooyeyba meesha geed balla la yiraahdo la geeda ku dhuumanaan barta ka weyni iyadoo saa ay tahay daba Umaro uguma joogto xataa maanta waaqiciisa kuma joogto nidaam xataa organization u maamulayo kuma jirto keliya waxa ku jira dhulbaate mar la dagaalano wax yeel uu kari waayey wadowa ka shalay ugu dambeysay saanidiis hub 900 oo sanduuq ba shalay la helay Umaro 900 oo sanduuq ba la helay hub nooc kasta leh ma garatay tan hadda ku xigtana xilay war Soomaali waa istagaysay hal mar mar dambana Gadabuursi inta birta degan gobolka Awdal gacanta saar horta qorshihiisu waa saas waxa xidhan 500 oo dhalinyaro xidhan naf ma hayaan marka xataa kama shaqeynayaan ama uma balaan garaysan si ay u furdaamin lahayn dadka noocaas hadda ma garatay marka waxa ku sheegaya Umaro waxay bedeleen hadda waxa ku sheegaya dunkan waa isbedelaya everything is going to be change ma garatay meesha ay fursin jireen Muuse iyo waftigu ka xisin jireen maadiradii la seeli uu ka tagi jiray yaa afar maadiradii hore ka si ka xisin jiray wasiirka maaliyadda loogu yeeray wasiirka arrimaha dibadda ma garanaysaa meeshii waxa fariistay awdal state rag matelaya qulubta shacabka reer awdana aad bay ugu farxeen mar haddii arkeen dowladoodii in awdal state uu ku matelayso kuraasti wax weyn xafladaha kuwani kuwa ka badan way soo socdaan waxaa soo socda calanka wax weyn ee awdal state ee gobolkaasi inuu meesha ka taagno waxa kugu daray Umaro Jabuuti wala tigid anaga kaliya tigni maaha islaamanta waxa ku sugan madaxa ugu sareeya ee Khatumi State ama SSC Khatumo ba ku sugan waxa barta ku cad
dadku way fahmi laayeen oo xataa kuun dhagaha la shaqeeyay meesha gobolka kasoo jeeda way fahmi laayeen muuse meesha uu hadaraabay suu hadaraaba loo kala tagaya maqli jirtay in bankiga ama taqana shirkada bank crack ba ku dhacay walaa kala dareeray laan waa lagu kala dareeray sifiyan ha madama laan lagu kala dareeray de fahankeenu inagu waa kasii horeeyay waxan inay soo afjarmayaan ma garanaysaa meelteedana imanaysaa laakiin maantaan waxa qaba ree awdal waa u diyaar waxa diyaar u yihiin inay wax weeyaan state kuga qabsadaan waxa uu diyaar yihiin inay gacmaha haystaan meel kasta ka soo muuqdan waxa uu diyaar u yihiin iyagoona cidna duulaan ku ahayn hata wad ugtoode reer ay naga dega oo muuse dadkiisa gobolkeena daad ma gartay ila arabsiyan ila arabsiya ila abaarsi weyn xuduud muuqta gobolka awdal ila wajahale ila meel kasta duulaan iyo argoos iyo wax loo socdaa ma jirto laakiin wax loo socdaa uma daasi in basic need human in laga shaqeeyo state madax banaan noqdo ka tirsan mataqaana maamulka oo Soomaaliya umada Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed ka babto in sida kale si xeerka oo federalism ku dhigayna xeer hoosaadkiisa isku maamula cashuurtiisa urursada wixiisa qabsada marka tan loo socdaana waa taa Umarow waxa sheegtay in gobolku noqon doono gobol Janaa hadii dadkeedu helo oo dadkeedu mataqaana u soo jeestaan taasi waa taas hadaan inta kaga baxno maxaan ku dhahaa SNM ASM iyo waftigiisa noqotkaankiisa iyo warbixintiisa waxaan dhageysatay maxamed xiliban maxamed abiib waxaan malee dhageysatay wareysiga laga qaaday maxaa kaaga baxay xilibanka horta Umarow inagu seen wada ognahay ninka soo reey awdala oo qaldan iyo ku saxsan ba kulli xijeelo reey awdala way nagu jirtaa oo intii dil la sixi karaya ama la hoga tusaaleen karayana dawa lagu qasbiyay nidaamka uu ka mid yahayna maxamed abiib nidaamka uu ka mid yahayna nidaam uu reer awdal ku matalamayo nidaam uu calooshiisa ku shaqeystay reerkiisa uu shaqo tagay waxaan arkayay ninka la yiraahdo MMT file maxamed oo wareysanaya oo sinka ka gelgelinaya halganka reer awdal ku jiraan oo maxamed abiibna iska riixay laakiin aanu arkayay inuu u sameyn lahaa iskiis lagu xiro maxamed abiib horta waxaan leeyahay maxamed abiib haddii raasinaysan xirad waa kani dhex joogay xira maxaad ugu raasinaysan saas u yidhi oo TV-ga laga wareystiyo miskiin yaro maxamed ninka hadlayay maxamed la leeyahay maxamed maxamed ilig la leeyahay yaa cidda difaaciya waa adeerkii tulki cidda nuu laabtu leeyahay qaran ka shakinaya qaran waa qaranka adeerkii iyo dadkiisu ay leeyihiin weeye maaha ku anaga ah maxamed abiib laakiin wax laga rabo inuu yidhaahdo hadduu muuse kubsaday wixaan ku heshiinay anuu inaan yaro baashiye maxay diidaya xeerkii iyo wixii aan dhiganay waa suu isagu u dhigay muugtahay hadduu ka mid yahay dadkii reer awdale waxaan ku qancay oo gabadhaas ahayd gabadh u guba uu muuse kubsaday isagu inuu baashiye wax u diidaya ma jiro sharciga si weynaababa kubsaday marka waxaan leahay in abiib ha ka baqan inaan reer awdal tahay ha ka baqan in reer awdal meeshan ay ku dulman yihiin oo waxa weeyaan dulmanku markaan ka sheekeynay waxa weeyaan adiga afkaa ka qiray in intaasoo jeer iska daa war xildhibaanka lasoo doortay awood u leeyahy mataqaan Umarow madaxweynaha waa la doortay okay laakiin markuu functional noqdo uu noqdo markaan aanu ka hadli maayo nidaamka inta qowlaysatada ee sanamta haysatay laakiin caadiyan caalamka sharciga marka laga hadlayo qof shacab soo doortay waa qofka ugu awooda badan marka la keeno masaakiin yaroo agaasimiya wax loogu yeedhayo baa waxay kaga awood badan yihiin ninka xildhibaanka sheeganaya golahay fadhiisanayaan ma raba bay details inaan galo Umarow ma garanaysaa oo waxyaabahaasi waxyaabahan ka yaqiqsoodo laakiin waxaa kuu sheegayaa ninka ayna abiib afka wax laga gelinayay in uu wuxuu ka yidhaahdo halkanka reer awdal ku jiraan wal wax lagu yihi waa saragtay uu yaa diiday inaan saragno mununi reer awdal ahay miyuun ahay ninka la yidhaahdo la leeyahay inay carti qaalin isagoo dowladda soomaaliya ka shaqeeya aaska aabihii ninkii mid muun ahayn xeer diiday ma jiro adi markaa maxaageed wax ka laada xaggee lagu haystaa waa inaad tiraahda waan is aragnay waan sheekaysanay haddaa rabti waxaa tiraahdaa fikirkayga iyo fikirkayga inta ku qancinaya badhe laakiin in lagu diido nin reer awdal inaad arka weydo waa gunnimaynti ugu hooseysa si fiican inta haddaan kaga baxno xildhibaan abiib maxamed abiib boqor buur madow ayaa hadlay balamadow wuxuu yidhi waxaad baranaysaa gadabursiga dhabtaad baranaysaa ismaynu arag waayo deqarmuunkiina waxay naga soo doonaan baaba jirinba
ما قرت لكن سوي منسى هنا سارتان وي منسى ان شاء الله تعالى دوام بيني منسى ان كنت يوقف بقبدي ان فرصه المنطقه فهديسنيه محاد اوغو باقس شعبك الصوماليات شعب كري او ستيد موفمنت يدمان ان حنكو دغستياشا ودغستون برابش كمانت ري او ذا ستيت Real estate oo maanta ee dhaqdhaqaaqa Real estate movement uu ku hoggaaminayo hanaan socodka iyo jaangooynta siyaasadeed iyo ka maaragtay jabhadeed iyo ka adoo la ku roon yahay maaragtay garabka hubaysan ba Real gacmaha isqabsada walaalayaal walaalayaal isiin dhabuuxiya maanta hoggaan u daacad ah in shacabkiisu wax noqdaan ba maraya dhulka dabada qabsano tareenka isaga walaalayaal hadii intii hore ahayd keen iya hadii ahayd adduu la ku roon yahay mataqaana in war soo istaaga iyo canaan ahayd maanta in canaanan maayo waa ogahay qulubtiinu maanta aad buu faraxsan tahay laabtiinana waad u sii deyseen maamulka socda mar haddii aad u sii deyseen oo inaga dhaadhacdo waxaan leeyahay ficilkii walaalayaal baa ku xiga kana xishoon maayo waxaan ilaahay halgan bilaa lacag shaqeyn maayo ha umro halgan bilaa lacag shaqeyn maayo halgan baynu galeynaa walaalayaal waa inaad isku diyaarisaan seen halganka u geli lahayn in lacagteen iyo maalkeen iyo uu hor lahayn dhiigeenaba kaas aan horena ku ilaahay daayaa ayaa hanan doona laakiin wax maankeen iyo sawirkan haysanay wax weeyaan ubadka maanta aan dhalnay inaan uga tagno geeda harsada waxa la adduunka daafiisa intiina joogta yaa la kala xisho hal isla soo hadlo wixii turbaxaan bixina waa la turxaan bixinaya laakiin maanta meel lagu kala tagaa ma jirto hadii laga tago miya de obisidkeegu weeyaan waa dareemi kartaa wax meesha yaal inaana de wada hadalba dhici karin babidi marka waxaan leeyahay halganku waa soconaya waa bilow hawlihiisu ugu adkaabaana la galaya mar haday saatahay waa taqaanin janaladii la mari jiray ee wax weyn magaalo kasta degmo kasta oo adduunka tirsan ay ni taala kala xiriira kuwa gudaha joogan la hadlaya dalinta gudaha joogta ee dhiiran ee fahantay waxaan inay tahay ma taqaanaa tiix yaa maalin lagu xiray maalin dib lagu soo dayna ay tahay wallahi kuwa in xiraya oo iyo soo hadlaya oo leh meel aanu baxnaan laanay laakiin kuwaana waxaanu sheegayaa dhulkaagi baa joogtaay dhulkaaga ku diigay dhulkaaga ku laandheeray waa xaqii ciyaalkii ku laandheeray dhulkaaga ha hadaa iska leh nidaam shaqeeya ma jiro waa nidaamka la kufsaday in hore ugu hadalnay waa la kufsaday hortiina lagu kufsaday kaad ku qanacsanaydeen baan lagu hor kufsaday boqor ninkada buur madow ama bala madow nadal magaca qaatay waxa uu sheegay in uu la kulmay dhadhaaqa maamulka Awdal Estate inuu la kulmay ugaaska beelaha Gadabursi ugaas Cabdirashiid ugaas Roble ugaas Doodi waxana uu sheegay reer Awdal inay dad wanaagsan yihiin ay maxaan ku dhahay ay madaxweyne ka noqdeen meesha dadka ay heshiisiyeen laakiin waxa uu sheegay dhaqanka uu la kulmay iyo madaxdii ASMA uu la kulmay inay dhamaantood yihiin dad cuqdadaysan oo isaaq cudadu qaba bal arrintaas kaafayeen ahaan maxaad kaga jawaabaysaa cumrow waxaa la odhan jiray bida intaanay bida ku odhan ba ay bida tiraa mogtinta bida la odhan bay bida tiraa war tiraa odo iyagaa bartaa isdhigay sababtaa kuu sheegaya ree odal ma aha saraakiishii wax ka dishay beeshaysa dagaaladii sokeeye dhacayna isna weerar bay ahayd ree odal la difaac buu ahaa meel kastana waa laga helayaa waaqaca iyagoo weliba wata xabashi iyo dhargii balaayo dhan wata ree odal iyagaa bartaa isdhigay markaan ku leeyahay waxay ahayd SNM inay naga dhuumatay ahayd waay waa tii dadkeena laysay maadaama dadkeeni a laysay inaan kula xisaabtano oo ay naga dhuuntaan bay ahayd oo ayna soo hadal qaadi karin in SNM waa inina SNM dad waxa figta ma intaasoo ciyaala ku agoomoobay gobolka awda ma garatay oo le kasoo bilow dilo ilaa iyaga wax ka degtaa loo yacado ya iska daynta hargeysa ku dileen iyo demokaraasi dadkii bartaa deganaantii ku dileen horta inuu yidhaahdo waad cuqdadaysan tihiin innaga isgaarsiinay laakiin waxaa kuu sheegayaa balamadow waxaanu sheegayaa horta nin dadkiisii allaysay oo intuu iska kaa saamaxay weliba iska dhex mushaaxday makaasaa cuqdadaysan mise ka waxaa cuqdadaysan weli maanka ku haya inuu in kale ka dilo ee weli ku seexana inuu dagaal la galo dadkaas weli dad kale u ka sii laayo horta balamadow waxaanu sheegayaa
ورده موسى درب جدينا دو حنيه سلاح دي بلا مدوي انغا نغو حقوني توس او تغوا تقانا اقلكيسي ولا واس كي قال دلا عيسى هرو دلا عيسى ولا عيد كلا دلا عيسى افك قشوشكي روشيان كو ايق يو وحان لا غريني كوكويدا يا لتك برتا لتك يد ما غرانسا قلوينكي غالدو ررين جيرتينا ما كلايد كسو جيدي وحال هيد يينو ولوالي انو تا وحان لاه بلا مدو ادر markaas soo hadal qaysi dadkayga dhaqanka iyo shacabkayga afka soo caday ha afkaaga soo caday laakiin waxa ku tusaya tan ku biya cab diid ama doon waan fasaxayna horta waa lagu kala dareeraya tan iyada waliba waxa had baranaysa gada gursiga dhabta inta shaqay nidaamkaas umarow waa nidaamka hadda lagu horkubsaday dadka u shaqeeya marka waxa leeyahay ee xeer ka qabanaya jirin kiisa garyaqaanka kiisa agaasimaha la xiranayo kiisa maxayga loo caga jugleynayo marka ku noqon noqon maayo laakiin waxa leeyahay maanta nidaamka audio state movement ilaaha xifdo duwa waalidkeena dadkeena in hor in hor socda ninka goosaas dhaafsado waxaan ku leeyahay wa bal xataa cimrigaaga inta ka dhiman mar una laga helo waan taageeray nidaam ay ree audio wadeen hadda ree audio dhalaada oo xalaala atahay taageer addu ku taageer af ku taageer ee magaranaysa marka waan islaamiya adigo umaro hawshan ma taqaanaade in janiskan isiina waxa salaamaya dhamaan ree audio state waxa lahayd shirkiisteba joogeed ku jirtaan maalin kasta weekly monthly macnaha bil kasta iyo usbuuc kasta aad galaysaan waajib aad gudanaysan weyn ee liban laaba in ilaahay bulshada gudaha joogtan waxa lahayd maxaan dhowran waa dhabeebay yaa lagu heesi jiray hawsh maxaan dhowran waa dhabeey maraysa muddo Soomaali Soomaaliweyn horta markii hore waxaan uga mahadnaqayaa een heshiiskii xaraanta ku dhisnaa oo Muuse oo qarka Turkiga ku sameeyay qaabkii horta aad u garib saagteen waan nigaha mahadnaqayaa haday tahay media iyo haday tahay adin iyo haday waraaqaba tahay wani mahad celinaya dhamaantiinba gaar ahaan dawladda Soomaaliyeed waad ku mahadsantiin qaabka aad u gasheen haday tahay international iyo haday tahay mataqaana global oo ah afrikaana iyo haday tahay mataqaana caalamka baad horgeysay iyo meel kasta oo niga mahadnaqayna inigoo gudanay waajibkiina hadana waa xadiisku waa kii hadana dadka loo shukriyin oo loodan thank you ilaahay adigana kuma oranayo mataqaana kuma shukriyaa marka een waxna leenahay hawl adag baad qabateen hawshana wax weyn si serious ah u soo gashaan insha Allah ta'ala oo dib aad u eegtaan oo waliba gudi isku dhafa u saartaan gaar ahaan wasiirka hadda arimaha dibadda horana waa wasiirka arimaha gudaha fiqi oo dhowr jeer aan shirar oo conference wada galnay wad ku mahadsantahay Soomaalnimada ka muuqata laakiin waxa ku leeyahay inta ay ka dheere la xiriir dad badan baad helaysaa oo qoyiga matala oo jecel midnimada oo jooga magaalo kasta iyo gobol kasta jooga waan in salaam iyo dhamaantiin salaamu alaykum aadiyad baan ku salaamayaa afayanka audio state Cabdiraxiin Dugsiye oo ku wareysanay istiiriga maanta aan ku wareysanay ee magaalada Edmonton aad baan ku salaamayaa diktore umada Soomaaliyeed iyo shacabka Riyadh audio state waxaan leeyahay guuliyo gabnimo een guushuna gacanteena ku jirtaa nin kasta oo reer awdala oo gobolka ka soo jeeda waxa laga rabaa inuu ka mid noqdo oo ka qayb qaato halganka een waxaan ku raaday in laga xoreynayo rejiimka Muuse gobolka awdala u diyaar garoobay riixla